maanta waxaan wax kastoo inagu xumaada qol ina qori la qaato xaaraa weeye waxaa u tegay qolada caare ayaa u tegay qolada igad ayaa u tegay jeneraal baa loo diray waxay waxaa tiraa maxaa u dagaalamaysa waxay ilaahay waa lana maarjinaa askareeyey waa lana duleeyey waa lana xumeeyey waa lana fakeeyey waxa la soomaalilan waxay leedahay multi bar system tabashada tabanaysaan asxaabta ka sheegi kartaa waxaad ka sheegi kartaan media free leedi ood ka hadli kartaa waxaad ka sheegi kartaan mekhanism traditional ah ayaa ka samayn kartaa laakiin inaad qori qaadaan inaad ka ogolaan maya la yidhi iska daa inaad dhul qof dishaane haddaad guri guri ah ubara kaco maxkamada heeg baa laydigeeya baa layidhi waa dameen wayn u baahanay maanta qori qofka qaata muxuu ujeeda soo maaha uun in uu ina kiciyo rashad aan jirin intaasoo wadda u banaanay walaal marka waxaan leeyahay nabaddeenna aan lahashano burco waa xareeddii burco waa xareeddii tacliinta aad barateen dee codkiida ha la maqlo oo idugiyaan codka caaqilka ee jaahilku idka cod dheeraane codkiina wanaagsan dadbaraweyn soomaaliya u tegay walaa soomaaliya horta soomaaliya walaa ma jirto wax soomaaliyadha dowlad ka jirta soomaaliya horta ma jirto waxa weeye si loola dagaalamo dhallinyartaas ayaa la ictiraafay si khayraadka dagaalka ka socda kharashka ku baxaya sidii looga qoran lahaa badda looga qoran lahaa ayaa loo ictiraafo laga seexdo maanta waad ogtihiin oo shan dowladood baa jira shantaa dowladood horta anu tiks maayan u tegay haddaa layla tiks maayan u tegay haddaa layla masabaaka saaxiib shantaa dowladood mid kastaba magaalay haysataa nimanka xamar jooga nimanka ee kurayda u bixiyey kuraydaasi mid qura oo saameyn kule dhulka uu xukumaya ma jiro wasiirka arrimaha dibaddu waa reer garowey wasiirka qorsheyntu waa reer dhahar wasiirka ku-xigeenku ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa reer hargeysa kamaaliyaddu waa reer boorobe hadda eega ka amniga haystaa waa reer beledweyne waxay xukumaan oo keliya muqdisho oy cashuuraan ilaa boqol iyo konton milyan bay ka soo qaataan bishii oo cashuura boqol iyo kontonka iyagay ku xukumaan oy ku cadaadiyaan oy ku dilaan badna mushaar bay u qaataan hadda way ka tashanayaan way tashanayaan talaasna qayb baanu ka noqonay shaa inay iska qaadaan kurayda gacan baanu ka siinay insha allahu tacaala waxa maalin dhowta hadlay oon hambalyeenaya nin la yidhaah sanbalooshe uu ahaa sirdoonkii u haysan jiray waqtigii sheekh xasan sheekh wuxuu yidhi warnimo yahow mar hadday soomaaliya waa soomaaliya italiya reerta isba magaaladiisii haysto daanaga haddaona reer muqdisho waxaa noo xukutaan ma jirto yidhah fiilada muqdisho fiilaha soomaaliya dhaha waa inuu nin hawiyi fadhiistaa bay inta la isku imanayo waanu taageersanay ra'yigaasa waa inuu ha fadhiistaa dadka magaalada leh waa inay fadhiistaan maa ina yaroo ka yimid dibadda baafale ka yimi inuu fadhiista maha waa inaa fadhiistaan gacanna waan idku siinaa insha allahu tacaala waxa kale aanu hambalyeenaynaa shirka hobiyo ka dhacay hobiyo ka dhacay hobiyo waa qoladii berigi u s c ee inala taqaanto bise afweyne imankana waxaan leenahay weli waan leenahay xidhiirkii fiicnaa wixii xunee soomaali baabiyan wa taqaantuino diyaar baa diinabana insha allahu tacaala walaalayaal bish axaddii dhaweyta waxaanu gaanay heshiis doorashooyinkeedii doorashooyinkeena waa nolosheena wey waa guusheena wey waa waxa weeye dhimashada cadowgaa weye waxaan hambalyeenayaa madaxweynaha oo noo ogolaaday in blan b qorshihii adduunka lagu dhexdhexaadeeyey uu noo soo qoro waanan ogolaanay labadii xusb waan ogolaanay waan ogolaanay waxaan doonnaa inaan doorasho wanaagsan samaynaan doonaa insha allahu tacaala waxaan doonnaa inaan akhyaar fiican oo dumar iyo rag ay soo galaan baan doonaa insha allahu tacaala waddankeena waxaan ku samayn karnaa taayirku wuu isbedelayaa inaan taayirka qofkii shaqaysan waaya waa in anu guddoomiyaan ahay shirka dambe haddaa ayaan ma wadi kartay waan ka baxaya waa dee waa dumaqraadiyad weyn
مدحوينهنا وين بدلنا هذو ذي وين لكن قولي وين نجح حرام قبي على ذوين نجح حرام قف كحن أنت حلو اللي بيحل كيس كسب حوايو هرجالينين يسأو كوكوبا قالت كيس كوكوبا كوكوبا ولا نهاي هر إرجاوي مادين شلت عسومر دون سميجي أضياش هر إرجاوي نوالا كان نبضي نجلا شقين إن شاء الله تعالى قف كين بدل ديدا وين ميل منو قصو ولا شيء سنة إن شاء الله تعالى ميل لأنه قف قاسي ما حمينا يا قف إنه قرن بين حمينا يا إنه قرن بين حمينا يا وإنه إنه عقد من السن أن لها نو نو وكديد نما كديب هذا شو جا عبد القني وين يا رب ديب هذا موت تجين شام عبد أبوه كوي ديب هذا شو ما كيف حبك بسوا عين أي واحد دوري يا إنه هالك إنه يركض فريستو وشغها هالك كسيه وعند لين هاي ولا يا وحين ندعو عين عقول العيلة فين إلهي وحن كبرني العيلة فين إن هو فاملي وغويس وفاملي في يوم بارحة قال إلهي بير كود برعزكم يا إله كبرني سبحانه وتعالى وحين حوارنا كويس كسوت لي دي بدك شو إلهي قال الله هذا كسر لي ما لينه إلهي تسوي سفر إن شاء الله تعالى كود وين أحسن واحد في الملك الشقيني قال الله هذا كسر لي إن شاء الله تعالى ما كان ولا واحد لينه أنا كم بتدنا الدولة دي بدينا أن لا ترتنو أن لا تتشيع وذا هذا الصومال دي الصوماليا صومال دي الصوماليا وذا هذا اللي وهم قسم من أي بوسيشن في بربان سو شيء جني بوسيشن قبل بروح ولا نسا واو هذا الخوا وقال الله هاي هساها تروح عند دولة مدل إنترناشنال أوضل إنه كلا قبته وهذا تروح إنه كل شيء له إيه جرانتين دقيقة نقطة واحد وكتشو جينا أي مدرسة سوقيري ولا هذا لا ولا ما ده لاي قامة فرونت كنتريس كبوت واحد اللي هنو كمرتي قليل مهنو إتوبي واحد كمرتي قليل نمن كم سوق يبقى ليس إريتريا كم سوق يبقى ليس لأنه دنا قال لي إنه إذا بده حمر بيكم المهم ما كان من كسوق ده ده حد ما الدون كان ولا ما ده فرونت كان لقوم الدرو هذو خلافي ما دون لكن وانا أقول له هاي إن أنا وضع استوى الله شأنه لكن كون هذا شوقة لا حد لما ينو كون هذا شوقة لا حد لما ينو وين وعب ده عن عدنا متلين أو عدنا صوت دورا وما بين أن هيسن أو توقة إن الله هذا الله ويسوق أن تصويرا حرام بكتها يعني إذا كأي تصوير تصوير أنا سمين ما تصوير ما يسمى